madaxweynaha dowladda federaalka soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa kulan la qaatay wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee waddanka talyaaniga iyagoo ka wada hadlay xoojinta xiriirka labada dal iyo taageerada muhiimka ee dowladda talyaanigu ay siiso soomaaliya madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa sheegay in saaxiibtinimada dheer ee taariikhiga ah ay ka dhexaysay labada shacab ee soomaaliya iyo talyaaniga isagoona uga mahad celiyey doorka ay ka qaadanayaan dowladdhiska soomaaliya iyo in codka ay ku dhex leeyihiin midooda yurub ay ku kaabaan horumarinta dowladda soomaaliya wasiirka arrimaha dibadda talyaaniga ayaa dhankiisa madaxweynaha ugu hambalyeeyey xilka loo doortay isagoona u soo bandhigay sida dowladda talyaanigu ay u garab taagan tahay qorshayaashiisa horumarineed ee ku qotoma soomaali heshiisa dunidani heshiis laa waxaa sidoo kale la tilmaamay in dowladda talyaanigu ay kala shaqaynayso dowladda federaalka ee soomaaliya dib u dhiska ciidamada qalabka sida gurmadka abaaraha diincafinta iyo in la xoojiyo maalgashiga caalamiga ee dhanka khayraadka dalka soomaaliya madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa tan iyo markii dib loo doortay waxa uu waday dadaal xoogan uu ku bixinayo sidii uu u wanaajin lahaa xiriirka dowladda soomaaliya kala dhexaysa dunida inteeda kale isagoona samaystay hal ku dhiga soomaali heshiisa dunidana heshiis laa shafiic shaaciye bulsho tv hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 afargees ama xidig 2 afargees isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland. Dahabshiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tiknoolajiyadda kuna fududeynaya hannaanka aad lacag u diri karto waxa uu hadda kuu soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha dahabshiil ee qaarada Yurub. Abka dahabshiil oo aad kala soo tegi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale website-ka dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay si kama gudahoodu ku helaya adeega eDahab ee mobilkiisa gacanta waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha dahabshiil ee dunida dacaladeeda dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.